runtii laba mas'alo yaryar baan ugu ka hadlayaa mid waa mid aan dhalinyarta odhanayo midna waxa weeye midaan Cabdulqaadir Iimaan leeyahay haddaan ku horeeyo Cabdulqaadir Iimaan horta labayn maayo maanta waan ku garab taaganay hankaad la timidna waan kugu hambalyeynay niman ama xildhibaano ama maayir ka shaqeeya caasimadda maayir caasimad ka shaqeeyna baahan ma maayir deegaanka deegaanka ka shaqeeya qura ka loo baahna waxa loo baahay maayir caasimadda guud ahaan hanan kara marka nimanka xildhibaanada sharaxan maanta Cabdulqaadir baa ugu mudan ninkuna aqoontiisa intuu leeyahay hadii lagu dooran waayo oo la doorto ninaan aqoonteediba lahayn waa tamaanteena haysata Cabdulqaadir markuu hawlihii hore haystay uu ka soo baxay anuu si shakhsi ah la soo xiriiray asbaabtan la soo xiriirayna waxay ahayd marka laga tago mid degmo marka laga tago mid caasimadeed anuu ka muwaadin ahaan adeegan u baahanahay Hargeysa degan tahay mid ku xiga iyo mid aan ku xigin waxa ka aftarsan maxaad u baahantay horta shakhsiyan maxaad u baahantay Cabdulqaadir haddaan anigu aqaano ama qof kale musharaxaan aqaano baahideeda shakhsiga intee lag bay wadi kartaa ima wadi karto maanta kaliil baynu ku jirnaa biyihii way fogaadeen Hargeysa biyo ma leh daraad baan xagga bulugulida hawdka u baxay gurigayga waa biyo la inankii booyada waxaan ka sugayay inuu biyeey keeno oo safar ka yimi ilaa 12 habeenimo lacagteedii baan diyaar u ahay isla markaa timekayga baan ku bixinayaa haddana service-kan shakhsiyan u baahnaa waan la ahay marka caasimad ahaan iyo ka shakhsi ahaan waxaan u baahanahay qofka jawaabi kara adeega qofka shakhsiga muwaadinka uu baahan yahay Cabdulqaadir Iimaan waxaan bartay waqtiga xaqsoor kulli de madalaha la isku baranayay siyaabo la isku imanaya way kala duwan yihiin laba shay baan ku qiimeeyaan qofku qiimeyn karo waa qof horta resilience le adkaysi علشان قف كانوا شقين كرو 12 ساعات 14 ساعات كل كمشكنا كسو شقيان ولا ما شقين لكن dadkii la shaqeeyo shay karaya qof muddo badan shaqeyn kara xafiiska waxa weeye maayirku wuxuu u baahan yahay qofka muwaadinka inuu xil kasta heli karo waxaan ku talin lahaa dhalinyaradii iyo aqoontii baynu nahay runtii in aqligu shaqeeyo oo aanay dadkan maxaa ku raahday maxaa ku raan aqoonta iyo aragtida dheer ku shaqeynayna aanay inoo taline Cabdulqaadir Iimaan waa qof aqoon u leh waana engineer dadka maanta Soomaaliland ka sharaxan qof uga aqoon badan maan arag oo aan la socdaa miidiyado fiidiyoyada soo galiyaan iyo aqoontooda hadaad wareysato ama aad tiraahdo maxaad ku soo kordhinaysaa garan maayaan wax badan ku sharaxi maayaan marka Cabdulqaadir waa xidig godkiisa helay waa right man right position ilaahay ku guuleeyo taasi waa taa madaxweyne Erdogan wuxuu ka bilaabay siyaasadda maayirka Istanbul buu noqday markii ugu horeysay maama Turkiga waxay tiraahdaa hak farilmes hak alanir macnaheedu waxa weeye xaqa idna isma siisee qofku waa inuu doonto soo dhacsado marka xaqeeni waynu doonanaynaa in badan bay xaafadani xaqooda la dulmiyay ama iyaga hay dulmiyaan ama ba xalaqaad la dudsiyo laakiin wixii tagay weyn ilaabayna mustaqbalkeenu focus gareynaynaa in xijiimeeyno qofkeena kartida leh aqoonta loo dhisayna marka hore aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa aqbalaad aad aqbasheen inaynu wada qadayno iyadoo maalintii ugu dambeysay afurka ah oo aynu soon galayno waxaanan ku beegay inay soontaas aynu sii ducaysano ilaahay barino inuu ilaahay naga aqbalo soonta ilaahay noo fududeeyo ilaahay roobina siiyo aan waxbayna yeelin roob la laayay insha Allah wuu imanayaan roobkina taasaan horta ku beegayo mar haddii Ramadaan la galo oo iska jir la isma haleelayo waa la cibaadaysanayaa cibaadada marka laga bixana waxa la gelayaa ololihii oo 15 cisha ololihii haddii la galana waa maalintii loo dareerayay ee D-Day baa la gelayaa ama E-Day waxaad tihiin mutacalimiintii reerka beesha degta koonfurta Hargeysa beesha degta gobolka Hawd gobolka Daadmareer gobolka Saaxil gobolka Togdheer shanta beelood shanta gobolba
beesha degta mutacalimiinteedii baad qayb ka mida tihiin lama wada gaari karo reer dega 5 meelood ama 5 gobol mutacalimiinteeda qol intan leeg laguma soo ururin karo laakiin fariintan diraya waxay tahay in nin kastoo idinka mid oo mutacalim oo halkan